munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 17-aad ee ka filaxday jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka koobnaayeen ardayda qalinjibinaysa kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa marti sharaf, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ku sugnayd madasha waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha jaamacadaha Afrika, mas-uuliyiin ka socday xafiiska Direct Aid Soomaaliya, iyo xubno kale oo ay qayb ka ahaayeen waalidiinta ubadkooda ay qalin jibinayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay, ayaa boogaadiyay ardayda maanta qalin jibisay, isagoo tilmaamay in ay ka qalin jibinayeen kulliyada kala duwan. Jaamacadda Simad ilaa intii la bilaabay in laga qalin jibiyo waxaa ka qalin jibisay arday ka badan 6,000 arday, intooda badanna waxay bulshada ugu jiraan meelo aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaan ardaydaas waa saaxiibada ugu horeeya oo aad ku biiri doontaan berri. Ayaga ayaana idin sugahaya nolosha cusub ee aad bilaabi doontaanna, ayaga ayaa idinku garab gali doona insha allahu tacaala, oo qoys weyn ee Simad family ayaad ka qayb kateen. Annagu jaamacad ka ahaan waxaa sharaf weyn noo ahdaan maamul iyo macalimiin nahayba inaan safarkiinaas qayb aan ka ahayn. Guusha aad gaarteenna waan ku faanaynaa sida ay waalidkiin iyo walaalihiin iyo dariskiin iyo asxaabtiinaba ugu faanahayaan, waayo waxaan qayb ka nahay ama ka tihiin taariikhdeena maadaama qoyska weyna Simad aan ku wada aftirsano. Nolosha idin sugaysa runtii waa mid challengeskeeda leh. Waxaa laga yaabaa inaad maalinta koowaad aadan shaqo helin, waxaa laga yaabaa inaadan bisha koowaad shaqo helin, waxaa laga yaabaa inaad 6 bilood oo hore aad helin, waxaa laga yaabaa sanadka ugu horeysa aad helin. Taas macnaheedu ma ahan in wixii Ilaahay khayr ahaay oo kugu talagalo adduunkan kuu keenay horta cid kaa qaadatay malaha. Marka inaynaan najibin ood horey u socotaan oo qalbigiina iyo maskaxdiinana furnaato korna aad fiirisaan waa inaan samayno. Waxaa laidinka rabaa inaad shaqo abuurayaal noqotaan, waa inaan noqon dad shaqo un raadsada, sababtoo ah tababarka laydin siiyey iyo waxyaabaha Simad ay idinku soo abaabisay waxaa qayb weyn ka ahaa inaad kalsooni heshaan. Waxaa qayb ka mid ahaa inaad naftiinna aad 100% ku kalsoonaataan oo aad aamintaan inaad wax walba qaban kartaan, kartidaasna inaad leedihiin aad iyo aad ayaan u hubaa. Waxaa laydin ka rabaa meel kastoo aad joogtaan akhlaaqdii aad jaamacadda Simad aad ku joogteen oo aan ku wada joognay oo wanaagsanayd inaad geysaan oo aad tusaale u noqotaan xaafadaha iyo goobaha shaqo aad tegi doontaan, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laydin kaga baahan yahay inaad dadka ixtiraamtaan, bani aadamka waxaa deeqa ixtiraam, adiga si laydin ixtiraamo. Waxaa laydin ka rabaa xirfadaha aad barateen inaad mar walba kordhisaan oo aynan idinku filan waxa adinka aad barateen, sababtoo adduunyada maanta la joogo horey ayay u socotaa maalin walbana waxun baa soo kara. La macaamilka bani aadamka iyo dadweynaha waa waxa ugu muhiimsan. Marka inaad ku dadaashaan in aad si guushiina qayb weyna ugu noqotaan inaad macaamilkiina badisaan, ugu dambeyn waxaan rabaa halkan inaan ka sheego guddoomiyaha Direct Aid-na Maxamed Sheekh Bashiirna uu sheegay jaamacadda Simad waxay markii kulliyadda caafimaadka ay furtay 2014-kii waxaa la socday qorshooyin waaweyn oo la rabo in caafimaadka dalka wax weyn looga bedelo. Waxaa hadda la furay sanadkii 2019-ka isbitaalka Dr. Sumeyd, waa la wada socotaan in kaalin weyn iyo gacan weyn uu ka geystay la dagaalankii caabuqa COVID-19 oo isbitaalku muddo 6 bilood ahba wuxuu taas ku shuqlanaa. Waxaa saasi la mid a laga furay xarun cusub oo caafimaad magaalada Baydhabo. Waxaan marka isbitaaladaas la furay iyo kuwa cusub oo la furi doona
oo dalka dhan laga furi doono waxaa loogu talagalay in ardayda maanta meeshan ka qalin jabinaysa ay u noqdaan dhakhaatiirtii iyo howlwadeenadii caafimaadka. maadaama ardaydaas 17 arday ah ee 7 sano halkan joogay ee soo dadaalay. sidoo kale madasha waxaa ka hadlay maxamed sheekh bashiir oo matalaya xafiiska direct aid ee soomaaliya, waxaana uu xusay inay garab taagan yihiin maamulka, macalimiinta iyo ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Simad. sabab badan ayaa jira oo runtii aad u qurux badan, isbitaal weyn oo runtii aad u weyn oo aan isleelahay ma jiri doon ma ku yaalla xamar, ayaan rabnaa inaan dhisno the coming 5 years, 5 sano soo socota gudaheed insha allah hadii la yiraahdo isbitaalkaas oo laga dhisi doono dowladka magaalada Muqdisho ama meesha loo yaqaano muxuu ahaa galmudug. fursado badan ay jaamacaddu leedahay, runtii ardaydeedana waxay fursado badan ay leedahay. waxaan aniga ku kuldadaamayaa keliya waxa waaye inay wada midoobaan, inay ardaydu dadaalaan, inay ardayda wax aan jirin oo cusub ay keenaan. sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaha Afrika Professor Dr. Badri Cusmaan Saciid, waxaana uu ammaanay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Simad isagoo dhanka kale boogaadiyey ardaydii qalin jibisay. التعليم العالي هو الطريق إلى المستقبل، وليس أمام أي أمة فرصة للنهوض والتقدم إلا إذا اهتمت بالتعليم العالي وجودته وخرجت أجيال جديدة متسلحة بالعلم النافع والأخلاق الحميدة والالتزام بمجتمعها والالتزام بقيمه والالتزام بخدمة أهلهم. ولذلك فنحن في اتحاد الجامعات الإفريقية حريصون دائما على مساعدة وتمكين الجامعات الإفريقية حتى تلعب دورا رائدا ومتميزا في عملية التنمية المستدامة للأمم الإفريقية. وكما تعلمون فإن الغرب المتقدم لم يصل إلى المرتبة التي وصل إليها الآن إلا بالعلم والعمل، والعلم والعمل مقترنان. فلذلك تخرج أنت من هذه الجامعة وبحصيلة وافرة من العلم، فلا بد أن يدفعك ذلك إلى العمل من أجل ترقية مجتمعك الذي ينتظركم لتخرجوا به من دائرة التخلف إلى دائرة التقدم. وأشيد إشادة خاصة بالأمهات اللائي يسهرن الليالي من أجل الأبناء، وبالآباء الذين يكدحون ويجدون ولا يبخلون على أبنائهم بشيء من أجل أن يروهم في هذا اليوم وهم يخرجون إلى الحياة. jawiga xafladda oo ahayd mid ay ka muuqato farxad iyo reyn ayaa waxa ay ku soo dhammaatay si farxadi ay ku dheehan tahay, iyadoo qalinjibiyaasha, maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiintii madasha ku sugnayd dhammaantood ay isugu hambalyeynayeen guusha ay gaareen ardayda maanta qalinjibinaysay.